kulanti waxaanu wanaagsan saaxiibayaal magacaygu waa Cabdirsaaq Bandho ku sugan garoonka dareeriska maanta waxaa wareegii labaad socda garoonka dareeriska Astan Cup koobka ee meelka sii shirkadda Astan Cup barbarkayga midig waxa taagan kaptanka kooxda daar ayaan la good plan yaal shucuurtaada iyo wareegga labaad maanta ciyaarta labaad ciyaarsan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta halkan waxaa ku kulmay laba kooxood kooxdeeda daar design iyo kooxda Tawakkal Cargo ciyaartana waa ciyaartii labaad ee group ee insha Allah saddex dibcood hore aan soo shaqeysanay maantana kooxdeeda waxaan ku rajaynay inaan saddexda labaad ay xiga qaado doono insha Allah hadii Ilaahay raado guul baan u rajaynayaa kooxdeedana sidoo kale waxaan iyagana kooxdan naga soo horjeeday Cabdi Fataax kaptanka iyo iyaguna koox aad u fiicana ciyaartana kulli tribuunka xamaasad dheeraad ah ayuu sameeyay waayo xilliga garoonka la soo buuxiyay baad ka garan kartaa insha Allah labadeedaba waxaan noo rajaynayaa ciyaar qurux badan iyaga iyo anaga insha Allah guushana inuu Ilaahay anaga raaciyo ayaan rajaynayaa aad dad maasan tahay Cabdi Fataax xurug cadaaya Cabdi Fataax bal ciyaartan maanta waa ciyaartii labaad ciyaarta hore barbar dhacbad ku dhacday ka hor maanta dareenkaaga bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu Cabdi Fataax Shambeero waa kaptanka waxaan ahay Tawakkal Cargo maanta maadaama la ciyaarayna maanta inimada dhalinyarta maanta waxaan doonayaa insha Allah bismillaahi karim inaan ka guuleysano maadaama ciyaartaydi labaad ay tahay ciyaartaydi koobaadna aan barbarreynay insha Allah wuxuu yahay qoray qoran tahay laakiin waxaan ku dadaalaynaa in aanu ku shaqaadno maanta treenkan koobkan Astan Cable dhigtay bal treenkaaga aad iyo aad waxaan soo dhoweynayaa Astan Cable TV oo si qurux badan u maamulaysa garoonka dareeriska iyo koobkan socda maadaama wacdaro fiican ay muujisay dhalinyartiina ay doonaysaa maanta inay hubqaad u noqoto waxyaabo badanna ay tusaale ugu noqoto waxaan doonayaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim inaan iyagana u mahadiyo abdul maasa taafta ciyaartan aan xasuusiyo kooxda daya ciyaartii ugu horeysay lagu furay koobka waxa ay saddex iyo eber sida shuruudaha u waraabisay kooxda Skybull waxaana ciyaaraysa maanta ciyaartii labaad kooxda Tawakkal Cargo-na waa ciyaartoodii labaad ciyaartii hore barbardhac waxay la galeen kooxda xaliye eber iyo eber bay ku dhamaatay daawasho aan saaxiibey